السلام الله عليكم ورحمة وبركاته اسم غلارة ونكسن داودي الكسور دوادة دونيدة تونيفات كلا سعطان هوراركي ودن بي عالم كيس ومالي دابا وحانا هل كان يدين كسو قد بين دورنا برنامج لحرير رئيس الوزارة أبي أحمد إيا عقبضها كتاغن ودن كيسا إيا حالة دهيساتا برامج كاسي مستقبل كابي أحمد إيه قوامين تايثوبيا إيا حالة ده كوغة دامن إيه كلا دوان إيا عليسي دا سارن ayaan uga hadli doonaa haduu rabir aali ka noqdo muqaalkan si gaarsi asxaabtaada kala to oo noo sheer gare sidoo kale to wixii aragtidaada hoos noogu reeb dhinaca fariimaha lagu qoray committee ga waxaan ka codsanaynaa like-ta dhiirigelin ayay noqonaysaa subscribe-tana hanaga hilmaamin barta facebook-ga si sheer gareya like-ta iyo waliba committee-ga iyo waliba in aad noo like gareysaan iyadana waan idin ka codsanaynaa qodobada aan kaga hadli doono midii waa ciwaanka kore ee hore idin ku soo sheegnay qodobka labaad waa halka iska qardoofeen Mareykan iyo Ethiopia iyo kala togooda waxa keenay Abiy Ahmed halkee buu ku wadaa waddanka Ethiopia maxaa sa dhici kara haday xaaladu sidan si ahato iyo qodob kale ayaan halkan idin ku soo gudbinay markii Dr. Abiy Ahmed Ali Ethiopia taladeeda uu la wareegay waxa uu ku yimid kacdoonadii qoomiyadda Oromada ay ka wadeen dalkaasi muddo dheer oo kasoo bilaabanaysay xilligii Malazanowi Ethiopia ra'iisul wasaaraha uu ka ahaa waxaaba xilligaasi kiciyay waxa uu ahaa in caasimada Addis Ababa la rabay in la fidiyo oo la sii qorsheeyo dhul kale oo ka mid ah xayndaabka magaalada Addis Ababa dhulkaasi waxa uu ahaa dhul beereed ay lahaayeen qoomiyadda Oromada in ay xoog u doonto ama xoog ay dawladdu kaga qaadana ay doontay balse ay dhibaatooyin kala duwan ka dhasheen qoomiyadda Oromada oo ah dadka Ethiopia ugu badan shacab ahaan marka la fiiriyo oo horey u tirsanayay in aanay talada dalka Ethiopia waxba ku lahayn iyaga oo ah dadka ugu badan ugu wax soo saarka badan dhulkooduna yahay kan Ethiopia oo dhamees ugu timid xuduntana waa dalkaasi sida ay iyagu aaminsan yihiin ama ba ay sheegeen waxa bilaabay kacdoono iyo waliba sabab u leh laga bilaabay dibadda dalka iyo dhaqdhaqaaqyo xoojin u noqday jabhado ay leeyihiin qoomiyadda Oromada oo qaarna Ethiopia ku dhex dhumaaleysan jireen kuwa kale tana uu fadhigoodu ahaa waddanka Eritrea oo markaasi Ethiopia xiisadii kala dhaxaysay kacdoonadii u horeeyay waxa ay noqdeen isu soo baxyo la isku tijaabinayo in dadku mudaaharadaan oo dalkaasi Ethiopia aan noocooda horey uga dhici jirin waxa aan xoog ku kala eriyay amaba kala hortagay xukuumadii xilligaasi oo dad badan ku laysay arintaasi waxa ay shidaal u sii noqotay isbeddel doonkii iyo waliba xaq u dirirkii ay aaminsanaayeen qoomiyadda Oromada iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo halkaasi ay ka sii anba qaadeen xilligii xayla Maryan Disalayn waa ra'iisul wasaarihii Abiy Ahmed ka horeeyay waxa uu isku dayay in uu qanciyo oo uu dejiyo qoomiyadda Oromada oo kacdoonadooda ay wadeen si xoogaysanayeen waxa uuna xukuumaddii ku soo daray xubno Oroma oo badan iyo waliba madaxweyne Oroma Oromada ka soo jeeda oo cusub markii madaxweynihii hore ee waddankaasi uu kursiga isaga tagay arintaasi waxba kama aysan bedelin kacdoonkii qoomiyadda Oromada ay ku rabeen in ay dalka Ethiopia xaqooda ka helaan waxaana qasab noqotay in uu iscazilo oo uu danta Ethiopia ku horeysiyo kursiga uu fadhiyo ra'iisul wasaarihii ka soo jeeday shucuubta koonfureed ee waddanka Ethiopia ee Haile Mariam Desalegn maamulkii Ethiopia oo ahaa ururro ku mideysan xisbigii EPRDF loo oran jiray awoodda badanaa ayaa waxa ay isla garteen in loo dhiibo talada dalka Ethiopia qoomiyadda Oromada waxaana gudoomiye xilligaasi xisbiga Oromada ka ahaa Abiy Ahmed Ali ahaana xubin baarlamaanka federaalka Ethiopia si uu talada dalkaasi u sii wado qoomiyadda Oromada oo xilligaasi kacdoonna kala duwan wadayna loogu dajiyo Abiy Ahmed Jodiba waxa uu sameeyay isbeddello iyo dhaqdhaqaaqyo cajiib ah oo aan la filaynin kuwaasi oo xaaladihii dalka Ethiopia gudihiisa yaalay u jeheeyay dhinac kale to wakiil heshiiyey Eritrea oo muddo u tun xumi kala dhaxaysay la heshiiyey jabhadii Ethiopia ka soo horjeeday maamulka ka jiray dhulkii baadhama ahna qaatay qaraarkii qaramada midoobay ku siisay Eritrea oo ay maamulka Ethiopia diidanayeen arrimahani waxa ay wax ka beddeleen siyaasadii guud ee dalka Ethiopia laakiin tabashadii qoomiyadda Oromada
madaweynaha waxaana soo noqday kacdoono oo dib u bilaabay iyaga oo hubaysan iyo iyaga oo mudaharaadiyaba waxa uuna la galay dagaal xoogan waxa uuna xabsiga u taxabay madaxii isbeddelka iyo waliba kacdoonka Itoobiya Jawhar Maxamed iyo saraakiil sarsare ah oo qoomiyadda Oromada ah waxa ayna fursad Oromo arintaas u siisay inay ka faa'iideystaan furfurantii iyo isbeddelkii uu gudaha Itoobiya ka sameeyay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed waxa ay haddana isku hor yimaadeen TPLF oo ahayd maskaxdii cududda iyo waliba caqliga Itoobiya ka talinaya 27 sanadood ee u dambeeyay waxana dhowr goor isugu tagay amaba isku dayay in Abiy Ahmed la dilo waxana uu ka badbaaday dhowr isku day oo la rabay in lagu khaarijiyo Abiy Ahmed Dr. Abiy Ahmed oo la siiyay abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize ayaa dalkiisa haddana waxa gudihiisa dib uga karay dagaalo iyo dhibaatooyin kala duwan waxaana uu galay dagaalo siyaasadeed iyo qaar adag oo uu ku weeraray Tigray oo adduunka ay isaga hor yimaadeen dhiig badanna uu ku daatay dad badanna ay ku dhinteen macaluul barakac iyo waliba burbur badanna ka dhaliyay waddanka Ethiopia halkee ayay iska seegeen Mareykanka iyo Ethiopia Ethiopia waxa uu ahaa dalka ay dawladaha reer galbeedku sida weyn u ilaalin jireen gaar ahaan dawladda Mareykanka iyo wadamada reer Yurub dabadeedna Ethiopia waxa yimid Jaina xilligii Malazanawi oo soo saaray gaasta dabiiciga ah wadooyin iyo mashaariic badan oo horumarineedna uu dhisay xilligaasi Ethiopia waxaa lagu haystay in ay xadgudubyo xuquuqda aadanaha ka geysatay gobollo dalka Ethiopia ka mid ah oo ka mid yahay gobolka Soomaalida ee waddankaasi waxa ayna dacwadi kaga socotay meelo badan waxaana laga yareeyay kaalmadii uu adduunku siin jiray waana marka ay jeena doonteen iyo waliba cid kaleeto oo u beddesha dowladaha iyo waliba ururada ay iska hor yimaadeen haddaba markii uu yimid ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali markiiba gacmo dheeran ayuu adduunku ku soo dhaweeyay oo ay sababtay ficiladiisa la yaab lahaa ee uu sameeyay ayna ugu horeysay koow deyntii maxaabiista siyaasadeed ee jeelasha Ethiopia buux dhaafiyay kuwaasi oo uu albaabka u furay iyo qodobka labaad oo ahaa aqbalaadii qaraarkii qaramada midoobay ee dhulka baadhama siinayay waddanka Eritrea oo uu aqbalay iyo waliba qodobka saddexaad oo ahaa heshiiska nabadeed ee geesinimada lahaa ee Eritrea uu la galay iyo waliba Ethiopia oo uu u hindisay kuna guuleysatay qorshe cusub iyo furfuraan horle taasi oo Ethiopia waddo horle u jihaysay qodobka afraad ayaa ahaa siyaasadda Ethiopia oo uu u rogay mid dimuqraadi ah oo furfuran iyo waliba xukuumadda kala badh haween ay yihiin taasi oo wadamada caalamka iyo dadka xuquuqda dumarka u dooday iyo dimuqraadiyadduba ay soo dhaweeyeen halkaasi wax badan way ugu hagaageen xilligiisii hore waxa maanta taagan waa halkii ay ka soo bilowdeen ee isagu hor yimaadeen TPLF iyo Tigray oo u arkayay in iyaga uu ku socdo dhulkoodiina uu bixiyay oo dana uu ka qaaday maxaabiistii iyagu ay jeelasha ku gureen sidoo kaleetana uu ugaarsanayo saraakiisha Tigrayga ee talada gacanta ku hayay 27 sanadood ee lasoo dhaafay waddanka Ethiopia oo dhinacyada iska eegayay maadaama ay dhibaatooyin kala duwan dadka waddanka Ethiopia u geysteen maamulkii hore ee Tigray waxa ay dawladda Mareykanka ka midaysanayeen wax badan waxa ayna ku wada jireen dagaalka argagixisada iyo waliba sidoo kaleeto dagaalo kaleeto oo badan waxa ayna lahaayeen xiriir diblomaasiyadeed oo aad u sareeya markii ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali talada uu la wareegay waxa waddanka Mareykanka iyo Ethiopia isagu hor yimaadeen oo kale sida looga wada faa'iideysanayo biyaha wabiga Nil oo Mareykanku taageeray in la tixgeliyo heshiisyadii hore ee caalamiga ahaa ee u yaalay wadamada wabigaasi u wada maro kuwaasi oo aanay Ethiopia markaasi u arkaynin in ay dani ugu jirto haba yaraatee ilaa haddana Ethiopia ay u aragto in ayna dantooda ahayn taasi waxa kale oo adduunka iyo wadamada reer Yurub ay ku dhaliileen in uu soo celiyay nidaamkii cagajugleynta iyo waliba cunaqabataynta dadka ahaa ee Ethiopia hore loogu dhaliili jiray
او او حرحري سياسيين تا معارض كا ايا داد كا بلشادا او فرن فرعون او اي كميدا هايان كوا دا كوا او دو دا حقوق دا دنها هل كا سداحا دا اي لغو كلفوغا دي اي دالي ساي داقال كا تكري ايا ايثوبيا او اهيدا ان او دورشا دي ايثوبيا لامي رايستي مرار كلا دوان ديب لودaga ابي احمد ايا دا او لغو ان دعونا ايا ديار جرولا ان حلغا سيجرتي ايا حانون كا كوفيد 19 oo ahayd fursad uu isaguna raadinayay mucaaradkiisuna ay ahayd halka ay rabeen in ay uga qoos gooyaan waxa uuna sanad ka dib qabtay doorasho la mid ah tii kuwii EPRDF ay qaban jireen oo kala oo uu xisbigiisu inta badan ku guureystay tirada baarlamaanka waddanka Ethiopia sida ay qabaan dadka arrimaha siyaasadda waddanka Ethiopia indhendeya dad badan ayaa marka waxay isweydiinayaan iyadoo xaaladaha si kala duwan ay waddanka Ethiopia ka taagan yihiin waxa uu noqon karo mustaqbalka waddanka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed waxa soo wajahay xaalad adag oo u baahan sidii uu uga dabaalan lahaa xilli adag oo gudaha dalka Ethiopia ay ka jiraan guux iyo waliba dagaal socda oo lagaga soo horjeedo maamulkiisa oo gabadfalo fulxuna ka geystay gobolka Tigray sida ay qaramada midoobay ku eedeynayso sidoo kale tan xogaga TPLF ay ku eedeynayaan waxa uu muuqdaa mid isku furay dagaal kale oo doonaya in uu kala doorto quwadaha adduunka ku hardamaya waxa uuna isku ballaarinaya dhinaca waddanka Ruushka oo ay xukuumadiisu dhawaan la gashay heshiis dhinaca ciidamada tayeyntooda iyo waliba hubkooda sidoo kale waxa uu rabaa in uu jeena ka dhigto halbowle uu ka helo waxyaabaha ay ka xayireen Mareykanka iyo ururada kale ee caalamiga oo dhammaantood ku cambaareeyay dagaalka uu ku qaaday Tigray isla markaana ka aamusay doorashadii ka dhacday dalka Ethiopia 22kii Juun 2022ka qodobka koobaad ee Mareykanka iyo ururada caalamiga ah waxay u fiirsan doonaan gabadfal kasta oo Ethiopia ka dhaca waxaana la buunboonin doona wax walba oo kulidi ah maamulkiisa iyada oo jidka dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha loo mari doono waxaana ka hor iman doona dadka Ethiopia la isku day doona in laga horkeeno qodobka labaad waxa la go'doomin doona dhaqaale ahaan maadaama aanay Ethiopia isku filan oo ay lacag badan iyo waliba mashaariic badan beesha caalamka ku siin jirtay qodobka saddexaad waxa la go'doomin doona siyaasad ahaan oo maamulka Ethiopia hadda jooga waxa uu adduunka ka noqon doona tukabaal taasi waxa ay fursad siin doonta mucaaradka waddanka Ethiopia taasi oo ay dhici karto in ay ku soo xoogaystaan Abiy Ahmedna ay isku dayaan in ay cadaadis xoogan saaraan qaar ka mid ah dadka siyaasadda indhendheya ayaa waxay soo jeedinayaan talaabooyinka la gudboon Abiy Ahmed si uu arrimahaasi uga badbaado Dr. Abiy Ahmed Cali dalka Ethiopia waxa uu kaga badbaadin karaa caqabadaha ku soo foole dhowr qodob oo muhiim ah dalkaasi iyo waliba mustaqbalkiisa hoggaamineed intaba kow in nabadda iyo wanaagga uu iskaga dhameeyo dagaalka Tigray iyo Ethiopia oo heshiis uu la galo waddanka Ethiopia dagaalada hadda ka socda nimanka kula hardamaya ee TPLF si dhammaan xalka uu dhameeyo qodobka labaad in uu guud ahaan dadka Ethiopia intii wax tabanaysa iyo cidii talada Ethiopia ku dulmanayd xagga awood qaybsiga oo maanta ka midaysiyo oo uu cadaalad halkaasii dowladdiisu ay ka hesho amaba ay ka siiso dadkaasi shacabka saddex in maxaabiista siyaasadeed ee xidhxidhan oo ka mid yihiin siyaasiyiin qoomiyadiisa ka soo jeeda saameyn ballaaran ku leh waddanka Ethiopia uu ka qaado ooda oo dadka Ethiopia u jeheeyo jiha wanaagsan oo lagu wada qanacsan yahay qof walibana uu u fiirsado amaba uu noqdo mid fursadiisa iyo hoggaankiisa noqota mid taageeri doonta sida ay qabaan dadka arrimaha siyaasadda indheya qodobka saddexaad in uu maxaabiista siyaasadeed ee xidhxidhan oo ka qaado oo dalka Ethiopia u jeheeyo jiha hoggaamin lagu wada qanacsan yahay oo qof waliba fursadiisa eegto inta uu qoriga iska dhigo taasi oo xitaa siyaasiyiinta xiran ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka soo jeeda qoomiyadiisa saameyn ballaaran ku leh siyaasadda waddanka Ethiopia qodobka afraad ah in uu iska hagaajiyo dhammaan xiriirada caalamiga ah oo iska awdo goljilc kasta oo looga soo dhici karo sidoo kale tan aanu kala jeclaanin quwadaha adduunka ku loolamaya ee uu dowlad walba danta Ethiopia ugu jirto iyo waliba waxa iyaga ka
anfacayah uu ka abaaro iyada oo kale to ama qodobada kale to ay dadka arrimaha siyaasadda indhindheeyay sheegayaan ay yihiin in wasaaradda arrimaha dibadda oo daciifnimo badan ay ku timid tan iyo markii uu Dameke McConnell yimid xilligaasi wixii ka dambeeyay uu u magacaabo qof adag oo arrimaha diblomaasiyadda ee waddanka Ethiopia wax ka qaban kara gabi ahaantoodba qodobadaasi waxay ahaayeen daawadayaal kuwo ay qabaan qaar ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda indhindheeya ee ma aha aragti ay qabto si ama ay soo jeedinayso dunida 24 balse waa aragti kala duwan oo ay meelo kala duwan oo luqado kala duwan waliba ah ay ku baahiyeen dadka arrimaha siyaasadda ee waddanka Ethiopia ka falanqooda kuwaasi oo isugu jira Soomaali iyo waliba dad kale oo intaba aanan idin soo ururinay idinkuna nala wadaaga aragtidiina wixii arrimahaasi idinka qanciya ama sax idin la ah sax ahaan sheheeda noogu soo qora barta hoose ee commentiga wixii aad dhahdaan waa ku khaldan yahayna hoos noogu soo qora iyadana waad ku mahadsantihiin waxaan mar kale ku celinayaa ma aragtida dunida 24 midaas iyada tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.